madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ergiga gaarka ah ee qaramada midoobay Ambassador James ayaa kulan ku yeeshay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay xaaladda arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha iyo doorashooyinka 2022 iyo 2019. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay kulankaasi ku falanqeeyeen xaaladda galmudug iyo doorashooyinka maamulkaasi ka socda, iyadoo labadoodu isla qaateen in ay galmudug ay noqoto mid hawsheeda loo wada dhan yahay iyo heshiis laga yahay qabsoomidda doorashada, isla markaana ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay doorashada gobolka galmudug. Sheekh Shariif iyo James Iswiin ayaa sidoo kale ku taliyey in xaalad degdeg ah loo helo khilaafka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Ugu dambeyn, Ambassador James Iswiin, eriga gaarka ah ee qaramada midoobay, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in saamilayda siyaasadda Soomaaliya looga baahan yahay inay kaalin weyn ka qaataan sidii xal looga heli lahaa arrimaha doorashooyinka. Khadar Maxamed Ibraahim, Royal TV, Hargeysa.